iyadoo maalmihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka socdeen deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ayaa saraakiisha ciidamadaasi waxa ay bilaabeen howlgallo kala duwan oo lagu xaqiijinayo amniga deegaanada hoostaga gobolkaasi. Ururka 84 guutada 14 Oktoobar ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan kuwa ku sugan degmada Janaale ee gobolkaasi, ayaa saacadihii la soo dhaafay deegaano dhowr ah oo hoosaga degmada waxa ay ka sameeyeen howlgallo lagu xaqiijinayo amniga guud ee degmada iyo deegaanada kale ee ku teedsan, iyadoo degmada maalmihii dambe ay ku soo kordhayeen falalka amni darro. Ayaa ciidamadu meelaha sida gaarka ah ay howlgalladu ugu sameeyeen waxaa ka mid ah Uuraay iyo sidoo kale halka lagu magacaabo Deguriiri oo hoosaga degmada Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo maalmihii ugu dambeeyey ciidamadu ay ka wadeen dhaqdhaqaaqyo ciidan. Taliyaha ururka 84 Gaashaanle Cabdulaahi Maxamed Nuur Dhool ayaa sheegay in howlgalka uu ahaa mid lagu xaqiijinayay amniga guud ee deegaanada hoostaga degmada Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose si loo yareeyo falalka amni darro ee mararka qaar ka dhaca degmada iyo deegaanada kale ee ku hareeraysan. Howlgalladii kala dubanaa ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka wadeen deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolkiisa Shabeellada Hoose, ayaa istaagay waxaasi jira dhibaatooyin kala duwan oo ka dhashay dagaallo si goos-goos ah uga dhacay deegaano qaar ee ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Cumar Guxurbaynta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.